بسم الله الرحمن الرحيم ده وضي الله وحدنا جلس وعطان و ما وحد لقي ده وانا سوا ايرو تي في وبرنامج كني حيسا على تاج كني لا اي برنامج كما تو حمرتي وبرنامج كما تو حمرتي و اما الى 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 جان قاضي ان الى الى تبينيو ان فيصل ابروني فيصل ابروني كسو دو سي دق دق على غرو قال له برنامج كي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وان دوه in waa barnaamijkii xiisaha lahaa ee alaabaad ka barateen inaan ku falanqeyno in dhibaatooyinka iyo isqabqabsiga ka jira ee geyiga Soomaalida. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa arrimo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya ku saabsan in aan ugu horreysiino xagga amniga. In Faisal waxaa maalmahan aan maqalnaa inuu hoobiye xalay ilaa habeen hore, tarax iyo hoobiye ayaa xamar ka socday. Ismaayo maanta oo jimco ah masaajid baa isku qarxiyey, ceel waa qisaasu kale qof baa isqarxiyey. Maxay tahay xilligan waxa ku soo beegay ayadoo dowladda aad mooday inay awoodeysatay ee Muqdisho ku sugan yihiin maamul goboleedyada? Maxaa sababay xilligan raxyadan in Soomaaliland ay saameyso? Bismillaahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa su-aal mudan jawaabteeda. Daawadayaasha qadarinta leh ee Aero TV naga daawanaya, waan salaameynaa nin walba xilliga uu joogo. Yaan ku salaamaynaa haddaan su-aashaada u soo dhawaado. Run ahaantii waxaad moodaa horta waxani waa wax isku halboolo furan. Qaraxyada iyo ismiidaaminta iyo hobiyayaasha waa wax mar walba oo ay bulshada Soomaaliyeed isku soo dhawaato, mar walba oo bulshada Soomaaliyeed la dareemo neecaw nabadeed ama isku soo dhawaansho fakar ayaa arrintan horta mar walba ay dhacdaa. Waxaan ku horeynayaa ceelwaaq wixii ka dhacay. Ceelwaaq wixii ka dhacay runtii wax nasiib darre ahay. Dhibaato badan baa halkaa ka dhacday. Labadan beri haddayna wadaartay hubiyayaal ayaa iyo qarax ayaa magaalada caasimada ummadda Soomaalida Muqdisho ka dhacay. Caasimada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin dad kor u dhaafay 22,000 oo ciidan, in hubiyayaal lagu garaaco ama ismiidaamin ay weli socoto waxay waxyaabaha aan isleynahay weeyaan gacmaha shisheeya ama cadowga ama dadka inta badan bartilmaameedsada rajada bulshada Soomaaliyeed waa kuwa ay ka dambeeyaan saan aan aaminsannahay. Fiilada ugu dambeysay ee maanta runtii ay ka dhacday Kismaayo, magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ama xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland aan iraahdo, waa mid iyadana dhiiladeeda xambaarsan. Waxaa laleeyahay ilaa qiyaasta 4 qof oo ku dhimatay oo uu ku jiro ninkii isku soo xiray soonka waxyaabaha qarxa ay ku qaasan yihiin. Waxaa ku nafwaayay sida la sheegayo inta badan aad tacsiisiso aan social media ka arkaynay gudoomiyaha rugta ganacsiga maamul goboleedka Jubbaland marxuum Shafi Rabi Kaahin, oo markii oo run ahaantii ahaa nin gundhig u ah ama buddhig u ah haldoorka reer Jubbaland. Waxaad moodaa cadowgu uu muunada badan yahay. Cadowgu wuxuu soo dhex marayaa bulshada Soomaaliyeed. Cadowgu waxaad marka inta badan uu eeganayaa dadka haldoorka ah ee bulshada indhaha u ah. Waxaad arkaysaa kuwa dalka dibindaabyada ku wada Midland, kuwa dhibaatada wada Midland, kuwa mada kala fogeynaya Midland, kuwa sharwadayaasha ee u adeega shisheeyaha Midland. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee wanaagsan ee bulshada indhaha u ah ayaa indhaha laga tuurayaa. Taa marka waxay caddeyn u tahay waddankan in la rabay in gabaahir laga dhigo oo qof haldoor ah laga waayo. Waa gartay in isla Muqdisho waxaa jiray dhowr wiik ka hor in lasoo gabagabeeyey shirkii Dhuusamo Reptry oo madaxweynaha ay dhammaan wax dhan ay ku ballameen Muqdisho. Muqdishona la isugu yimid maamul goboleedyada dhammaan waxay joogaan Muqdisho. Waxaad moodaa in loo xayiran yahay ama in la sugayo inay yimaadaan Axmed Madoobe iyo Stardani. Maxaa keenay xilligan ismaandhaafkan iyo isdaba orodkan iyo weliba inay caddaatay inaysan macnaha suurtagal ahayn dhowr mar oo madaxweynaha ay bilo Soomaaliya lagu sameeyay casho inay suurtagal weyday? Maxaa is leedahay arrimahaas? Maxaa ugu wacan? Run ahaantii waartu waa su-aal aad u qara weyn oo meelo badan la iska taago u baahan. Waa su-aalo dad badan oo Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed isweydiinayaan. Waa su-aalo runtii mudan in si fiican loo qeexo oo si dabariyad loo faydo. Waxaan ku bilaabayaa shirkii Samareb 3 oo ama Samareb 3 Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay. Shirkaasi oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uu hogaaminayay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ay gundhigeeda lahaayeen iyo wixii meesha ka soo baxay, taasoo ay ka maqnaayeen labada maamul goboleed madaxdooda sida mudane Deni iyo mudane Axmed Madoobe.
gogoshii halka la dhigay oo uu dhigay mudane qorqor madaxweynaha maamul goboleedka galmudug yani waxa ay gogol aad u qurux badan oo bulshada reer galmudug dhaqaale badan iyo waqti badan iyo amni badan ay geliyeen waxaana ka soo baxay sida caalamku u arkay bulshada annaga waan aragnay qodobo lagu deersaday oo bulshada Soomaaliyeed intooda badan ee Soomaaliyaanka ku farxeen qodobadii meesha ka soo baxay ma aha kuwa aan u baahnayn inaan dib ugu noqdo laakiin waxay ahaayeen anbaqaad qurux badan oo la fahmi karayo oo kan wax diidan iyo kan wax doonayo ururada mucaaradka iyo kuwa maxaafidka intaba ay soo dhaweeyeen beesha caalamka oo run ahaantii ama beesha lixaad loo yaqaano oo Soomaaliya yacni gardaadin ku wado oo dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda iyo tababarka ka kaabta qudhooda way soo dhaweeyeen laakiin waxa weeyaan shimbir baadle ayay noqotay maadaama shimbir baadle ay noqotay oo ay maqan yihiin labo yacni maamul goboleed Puntland iyo Jubaland dadkii golahaasi ama arrinkaasi gorfeeyey waxay isla garteen inaysan gunaanadin arrinta meesha ka soo baxday inay sugaan walaalodooda ka maqan shirkaasi markaa waxaa ka soo baxsan sheegay qodobadaasi kadib waxa dhacday haddana dhowr cisho ka hor saddexdii maamul goboleed sida madaxdoodii mudane waare mudane lafta grain mudane qorqor inay caasimadda maamul goboleedka koonfur galbeed ay haddana ku kulmeen halkaasoo ay yacni ka sheegeen hadallo aad u qiimo badan oo bulshada Soomaaliyeed khiira geliyey hadallo garnaqsi u muuqday oo runtii ay bulshada tusayeen inay mudan yihiin in go'aamada ay soo saareen iyo awaamirtii ay meesha ka soo baxay iyo juhdiga ay geliyeen in bulshada Soomaaliyeed aysan xoogeeda aad u muuqato inay tixgelinin oo ay u janjeeraan ama ay jeedaalinayaan maamulada maqan oo aan ka dhexgalayba waxa in garnaqsigaas lagu qabtay koonfur galbeed baydhabo iyo u garnaqsanayeen waxay u garnaqsanayeen cidda ay bulshada Soomaaliyeed u lug xiran tahay iyo u garnaqsanayeen mudanayaashaasi waa duuban yihiin yacni kilibsida ama dee hadalladooda way duuban yihiin nin walba waxa uu ka hadlay wax mugle waxa ay sheegeen bulshada Soomaaliyeed inay u baahan tahay in la isu tanaasulo waxay sheegeen bulshada Soomaaliyeed inay dhiigbax uu ku socdo 30 sano waxay sheegeen in aysan mudnayn in maalin walba yacni qof loo dhutiyo oo ay noqoto hebel baa maqan dabadeedda Soomaaliyeed inta kale jarka ka sii dhacdo garnaqsigoodu marka wuxuu kaloo u muuqday mid caalamka wadamada daneeya Soomaaliya ay tusaan miisaanka iyo qarada ay bulshada Soomaaliyeed ku leeyihiin laakiin aad moodid inay arrintii inay dheelisay oo la leeyahay maye yacni laba maamul goboleed kala haday maqan yihiin arrinku ma aha mid sugan marka garnaqsigoogu Soomaalinimana wuu ku jirtay oo hadallo qiiro la saa u sheegay ayay ka hadleen waxay ka hadleen Soomaalidu lafteeda inay noqdaan dadka yacni baratanka ama loolanka ku jira oo doonaya in ay tahay iyaga qudhooda inay kala saaraan maamulada diyaar ku ah inay dowladnimadooda hadallada waxaa qayb ka mid ah hadda soo qaato hadalkii mudane qorqor oo kale wuxuu ku kaftamay uu yiri annaga waxaan lagu xantaa inaan dowladda gacasaar la leenahay wuxuu yiri waan ku faraxsanahay waana ku faanayaa inaan dowladdeeda u dhowahay si wadankayga uu u badbaado lafta gareen hadalla noocaas kale aad u qiimo badan ka hadlay mudane waare waxa uu ka hadlay inaysan suurtagal ahayn culayska Soomaaliya ama siyaasadeed ama amni inay dad gooni dhabarka saartaan isagoo soo qaatay taariikh soo jirta oo dalka Greenka ka dhacday waxa uu leeyahay waxaanu leenahay bulshada Soomaaliyeed aan ku leenahay nin danaha Soomaaliya kaliya xambaaran karaya ma jirto raggaasi ama madaxdaasi runtii waxay muujiyeen biseyl waxay muujiyeen deganaan waxay muujiyeen iyagii oo la dheeli tiri waayey haddana inay ku qancaan oo ogolaadaan inay Muqdisho tagaan waayo shirkii ay walaaladood ugu yareen dhuusamareeb waxa weeye walaaladood way oga baxeen oo gumana iman xamar yacni markay tageen sidoo kale maysan iman markay iyaga soo baxeen bay la isweydaartay waxaad moodaa marka inay jirto xoogaa ishaafalatay iyo mataqaanaa in hoosta hoose in mataqaanaa yacni wax xurgufo hoose ay jiraan waa gartay haddaan leeno siyaasadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada mas leedahay maamul goboleedka Puntland in miisaan weyn oo siyaasadeed ayuu xambaarsan yahay oo taasaa keenaysa maanta inuu wax walba dhiciso oo haddaysan ayaga raalli ka ahayn run ahaantii maamul goboleedka Puntland waxa uu hormuud ka yahay maamul goboleedyada ugu horreeyay ee waddanka ka dhisma keliya waxaa ka horreeyay Soomaaliland baa ka horreeyay 1989kii ayaa la yaglaalay waa maamul goboleed madax badan ay iska soo yacni isugu weydaarteen mid haddaan ka hadlo shacabka reer Puntland waa shacab aad u qiimo badan oo dowladnimada aad u jecel waa shacab nabad jecel runtii
وشعب جعل إنه هري لو صعده لكن مرك قار شعب كونك سمهلا هجامية بالسيل أو جرب حسن وواياها وقت كلاط باشا مرك وحنورك كنا بطلان شعبهان يود السلطنة حان ومضد ميسان له عروس ورنت مهمة لكن هذانا الصومال إن ماذا مرك لدوني إلا بحنانيه أما الصومال إنه لا كجيو بطلان يعني ومشي هيد إنه يجوا هرمود كنا خدان إنه وح بحنانيان مرك وأنا ميسان هاي وميسان باشرة لكن ما لاحظوا وإنه الدرامان وجدد الشعب كرير بطلان هي الشعب كالصوماليات هي هلك الله الصعودي هي وياها هذا جدجة اللي جد جوريو وإنه الدرامان والشعب كوجر دمكان بنلاه إن شعب كمرك الله هاللي شعب كالصومالي ذو حجمه دا إنه أيو كده في شيءه ومركا نكاسية صدق هرمود كوا مركا وحير هذا وهاد شعب كاتشتي هذا بطلان إن سياسيين توده وحيابي ولان أما هلاً معنا قولي ما نركن شعب كهلاً هذا كرنقصي كذا عاد كهذا كشيء كان إني بدربه وحلو كرنقصنا يا بديء وحلو شيء وشعب كصومالي ده هبي على تيم جرت وح شعب صومالي عارين تاكيد كاني أما كهلاً معناها عارين تسيو كل ليني واتهاي إن محاك يعني إني سوتان إن أحمد مدوبي يدني محاك يعني محاك اللي هي أما محيتها ود سكانس أما يشيسك سوكيني لبضان انت كلاكدين عاد لبار ريموت ايان وكال قادي دورنا كل اي هورتا وحاوي ايان سوماليا وحان كمانين وحالو يقانا عنفيق قبيالة ديت كما مرنو سياسة دينا اي امنيق اي نرش اينا اي وحوا لبا وحاكو سيدكن اما كو برحان قبيالة وحان اوراكر ايان لبار ريموت باو كالسار ايان احمد مدوبي اي مدن احمد مدوبي مدن الدني هورتا لبان مامل او جارة ماها Somalia waxay tiraahdaa odii abkado yani waxa ay maanta galmudug iyo Puntland inay noqdaan dad jaal ah oo isku duuban oo wax isla doonta waxay ahayd Koonfur Galbeed iyo Jubaland inay sidoo kale ayaguna noqdaan dad wax weyn ka dhaxay waayo odii abkado waliro oo daasi ayaa muhiim u ah laakiin waxaan moodaa inay taasi jirin marka dinac uu eego oo ku eego indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay hal abuurka waxaan ka wada halbeega wax lagu cabiro ee Soomaalinimada markan ku eego waxaan mudan dhinac inay xogaha dhinaca arintaasii ay jirto waayo war mudan waare iyo mudan qorqor iyo mudan lafta garan iyo mudan Umar Filish oo ah yani maamul deegaameedka ama maamulka gobolka magaalada Banaadir ama gobolka Banaadir Haraado ee afartooda markaad eegto iyo madaxweynihii qaranka oo soo shaneynayo halka waxaan mudan dimuqraadiyad ba ku jirta sida ay soo jaan qaadeen dadkaasi marka aad jaantuska eegto qabyaaladeed marka eegto waxa la oran karaa dadkaasi waa dad ka koray aragtida qabyaaladeysan sababtoo ah qaab dimuqraadiyadeysan ayay usula jaan qaadeen isu fahmeen marka waxaan aniga koob qodobka wad isleeyahay wali cunfigi ayaa jira wali waxa jira raadadkii iyo nabrihii ay qabyaalada reebtay iyo kala tagay iyo burburkii Soomaalida in wali siyaasadaha qaar kood ay ku larantahay taasi waa qodob qodobka labaad een labada mudane ee Dani iyo Axmed Madobe ee runtii ayagu way ka duwan yihiin saddexda maamul goboleed kale iyo maamulka Banaadir waxay ugu duwan yihiin ee waxa jira waxyaabo badan oo ay dawladda federaalka ka tabanayaan tabashadaasi een ima muuqata aniga shakhsiyan inay ka duwan tahay kuwa ay qabaan maamulada kale ee dawladda la jaalka hadda ah waxa kale jira een maamul goboleedka Jubaland oo kale waxa uu aad u goos adeegay arrimaha iyo maamulka iyagaasiga gobolka Gedo waxaad moodaa gobolka Gedo in runtii lagu riixayo mar walba siyaasadda Jubaland iyo dawladda federaalka dhaxayso in lagu riixayo waxaan la socnaa gobolka Gedo xataa in laga mashiiqsaday ama loo qoori waayay guulihii dhinaca waxbarashada ee ardaydooda ka soo gaareen arday barakacyaala arday aad u taaliyar ayaa kaalimaha muhiimka ah ee wadanka ka galay dad badan marka iyo madax badan iyo niman badan oo wax xisbiyada mucaaradka waxay aad u filkinayaan ama aad u seerayaan yani daadafayn ay u geysanayaan shacabkaasi marka gobolkan Gedo yani goos adeega arinta Jubaland waxaan u haystaa ama aan isleeyahay halkaasi waxba ku jiro fiinta kala dhaxmiraniso laakiin Puntland marka la yiraado qodob aan oran karo aniga aragtidayda Puntland way u doodi kartaa oo dowladnimada way oga baxsan kareysa ama dawladda inay la fariisato way yani uu soo bixi kara ima muuqato haddii jirtana waa mid shakhsiyan ama dad siyaasad gooni ah oo yani u gooni aan leh
Okay, kerana inta aku dah faham lah dah. In dulu Kenya atau Faraba aku hasil Somalia, mana Farah aku lucu tu. Ina asyik sedih, ina ada galah. Mahawar naga sah mi udin bi kerja hari dulu tu Somalia. Wahana arki mereka aku ina rutai ina bentar makan. In madahwinah in dulu tu federal ki madahwinah Kenya. Wallah Allah mana kali wahas wallah. In Kenya iyo arrinta Soomaaliya waa mid mugweyn oo runtii waqti badan naga qaadan laakiin ma soo koobaya in inta ugu dambeysay ee hadda ugu dambeysay wararka darayga ayuu baan soo qaadanayna in Kenya run ahaantii siyaasad ahaan way ku fashilantay marka laga hadlayo arrinta ay ku foogan Soomaaliya dalka Kenya waxa uu marka laga hadlayo dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha oo wadan dhaqaale badan uu dhex wareego waa wadan lagu tilmaamaynayo laan balaayin lacag oo dad shisheeyay soo kayay leeyihiin lacagahaas dhex wareega dalka Kenya waxa qayb ka ah canshuurta laga qaado bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan ama Soomaali Kenyan ka ah ama Soomaalida Soomaaliya ka timid ah waxa jira baalka la yiraahdo miiraaga ama jaadka oo lacag aad u tiro badan ay ka soo galeen Soomaaliya oo tii muddo la xiriiray waxaan dhawaan aragnay askarta ay muujiyeen hoggaanka yacni hay'adda jaadka ee Kenya oo ka cabanaya in maalintii ba qasaaraan malaayiin Kenya shilling ah dawladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysay inay Kenya ay in badan ku soo xadgudubtay yani xuduudaha Soomaaliya hawada iyo dhulkaba ayna tahay inaysan mataqaana sujud ugu qabato Soomaaliya waxay adeegsatay diblomaasiyad runtii caalamka uu la dhacay Soomaaliya diblomaasiyad ay adeegsatay waxay ahayd mid aan faragelinna sameynin dacaayad iyo propaganda aan lahayn laakiin ah kadsiimo siyaasaduna waa kadsiimo kadsiimadu waxa weeye waa qofku inuu lugaha dhulka ku hayo oo samro dawladda marka Kenya waxay garowsatay in nidaamka hadda jira oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hormuud ka yahay ay kaga guuleysatay dhinaca siyaasadda Geeska Afrika iyadoo ay jiraan wadamo badan oo Geeska Afrika oo dareensan heerka ay kala joogan labada wadan oo marka la qeexo ay runtii ka soo dhex bixi lahayd dhiilo weyn oo labada wadan dhex martay laakiin Soomaaliya waxay mar walba ka goos adeegaysaa oo dib u soo dhigaysay inay arrinta Kenya colaad u beddesho dannood Kenya uma jirto Soomaaliya uma jirto labada shacabduna uma jirto gunaanadkii waxa jira iminka in William Ruto oo madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya dhowr cishakoor waxa uu ka dhawaajiyay inay dib u dhigayaan siyaasadda Soomaaliya iyo arrinta ay kala xajoonayaan weliba badii oo weliba arrintaydi ay dabran tahay William Ruto hadaladiisa waxaa ka mid ah in uu muujiyay dowladda hadda jirta inaysan laga libkeyni karaynin inaan laga guuleysan karaynin ay sugaan dowlad kale oo lacayb ay sugaan dowlad yacni gacan ku rimaysa dowladihiina soo maray oo kale ah oo runtii yacni awaamirta iyo dadanahooga inta badan ka dhex arkaan Kenya waa wadan 30 sanaba Soomaaliya ku dhex milansana siyaasadda waa wadan dhaqaale badan Soomaaliya ka sameeyay waa wadan propaganda badan iyo dacaayado badan bulshada Soomaaliya caalamka uga gudbiyay waa wadan ay joogaan oo ku nool yihiin yacni dadka ama hay'adaha ama NGO-yada adduunka meesha yacni Soomaaliya laga hagardaameeyo ama laga yacni shirqoolo meesha ay degan yihiin marka waa wadan yani sidaa u sameysa siyaasad ahaan laakiin waa wadan bulshada iyo mujtamaca Kenya aysan inta badan la soconin cadaawadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa marka waxaan ku soo afmeelayaa qodobkan Kenya waxay adeegsataa diyaarado ay ku layso shacabka masaakiinta ee Maxasta iyo gobolka Gedo jubada hoose jubada dhexe ku nool waxay adeegsataa xuduudka inay ka talowdo oo ay halka ku gowracdo dad joog badan oo birmageeda ah waxay adeegsataa in yani meelaha warlaliyaasha ama hay'adahan ama maxalliyada war isgaarsiinta inay burburiso waxaasoo dhan waxa weeyaan waa inay Soomaaliya far soo fiiqdo Soomaaliyana waxaasoo dhan hoos bay ka qoranaysaa Soomaaliya ma ahan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ma ahan Soomaaliya waa qaranka innaga oo dhan ayaa qoranayna oo dhigaalaynayna waxa Kenya ay Soomaaliya u geysatay kaadsiimadaasina watan ay Soomaaliya ku guuleysan doonto insha Allah okay waxaan maqalnaa alaab waxaan maqalnaa in Jubaland ama maamulka Jubaland ama Axmed Madobe uu gacan saar la leeyahay Kenya oo Kenya waxay Soomaaliya macnaha ka damacsantahay gobolkaas ayay macnaha gobolkaas siyaasadeeda awoodda saartay arrimahaas waxa ka jiraan horta runtii waxaa la yiri dhiig la barna waa lutafaa barna waa la liqaa waxyaabaha qaarkood yacni murtimo noqonayso cadceedu bariga kasoo baxda galbeed dhaal murtimo noqonayso Jubaland iyo Kenya waxa ka dhexeeya qof walba oo Soomaaliyeed uu ogsoon yahay inaan anagu aan faaqinno yacni muhiim maaha Kenya ciidamadeeda waqti dheer ayay soo galeen Jubaland oo madeegaanada ay soo galeen waxay geysteen gobod fallo waxay geysteen dhibaatooyin badan waxay geysteen dhir jarid waxay geysteen xaalufin waxyaabo badan bay geysteen haddana saasay tahay
adii dadka Soomaaliyeed ugu daawanayo waa la arkay wax meesha ka jira marka mudane Axmed Madow iyo Kenya waxa ka dhaxaya waa wax muuqda oo aan cidna dafir kareynin een de u jeedooyna way jiraan waxa weeyaan yani Kenya wax meesha u joogto waa danaheeda dawladda ama maamulka Jubaland wuxuu Kenya u gacsaarka u leeyahay waa dantiisa marka dano dana isbiirsaday ama isu baahan ayaa meesha ka jira marka de waa arrin muuqda weeyaan okay waa gartay een xagga iyo waqooyiga Soomaaliya hagaa ma leeyahay siyaasadda Soomaaliland iyo gobolka Awdal gobolada Bariga gobolka Waqooyi Galbeed arrin siyaas bal warnaga si xaaladda siyaasadda ee meesha maraysa een runaantii markay ugu talawn dhinaca gobolada Waqooyi een iyada lafteeda waxa weeyaan de kharax iyo ismiidaamin iyo xabad un baan ka dhicinay een iyada lafteeda halka way hoorsantahay waxyaabo badan oo runtii aad moodid een 30 sano dhariyo 30 sano la bislaynayay ama dhariyo 30 sano la xaweynayay ayaa moodaa maanta inay yani karkaarada inay jabsadaan ay u dhawdahay een mid waxaan ku horeyn doonaa dhacdooyinka maalinlaha ee hadda ka taagan gobolada Waqooyiga ama Soomaaliland niba sidoo jecel yahay een Soomaaliland een in badan waxa ay ku faanaysay ama ay ku taameysay ama ay adduunyada ku bay kaga beer xusanaysay inay tahay meel bulshadeedu is ogol yihiin oo wataan oo inaan isdilin oo ay nidaam yani wada noolaansho iyo walaalnimo ay de miiska ku wada fadhiyaan laakiin taasi sanadihii u dambeeyay ilaa maalinta uu yimid een mudane Muuse Biixi maalinta uu yimid ilaa maanta een Soomaaliland waxba ka sii dhacay siyaasad ahaan dhaqaale ahaan bulsho ahaan maskax ahaan waxba ka sii dhacay waxyaabaha ka sii dhacay ha u badnaadaan cirifyada ama darafyada dadka loo bixiyay sida gobolada Awdal qayb ka mid ah Waqooyi Galbeed Sool iyo Sanaag Bari een waxa hadda jira oo imika is soo taraya een maamulka man nidaamka xisbiga hadda talada haya ee kulmiye oo aad muujin soo ruqruqayo oo u qaaday dhabbihii udub uu ku burburay oo kale een kulmiye runtii inta badan waxa gundhig u ahaa ama udub dhaxaad u ah qamaamurti yani xisbiga ama jamhadii la oran jiray SNM ee kulmiye een in badan buu hadda wadanka haya oo Soomaaliland uu maamulaya madaxweynihii hore ee mudane Siilanyo iyo hadda ninkan joogo kulmiye marka waxaad moodaa een inuu noqday inuu yani BML godan bay isugu tagaan ani marka hore dad baa wada ilaashanayay beelo kala gidsana beelihii marka arintooda way soo shuuqday waxay isugu timid xaafad xaafadii ba marka waxay heefaysa ama ay yani baritaareysa xaafadihii kalena bururkii iyo de hootooyinkii warmihii way sitaan waxaan arkayna rag haadirin oo ka tirsan sida ninka liraada maxamed xaashi oo miisaanku lahaa kulmiye oo afaafka laga celiyay oo loo yiri looga dacareeyay inuu soo galo maxamed xaashi wuxuu ka mid ahaa ragii aan dhici jirin ee wasiiradii tunka weynaa dhaqaalaha ugu badanna ka sameeyay intii uu Soomaaliland joogay gurigiisana mar uu gubtay laga helay dahab iyo adduunyo iyo dollar iyo hub laga helay maantana asagii yani nooca ahaa in laga dacareeyo oo hadda garnaqsanayo oo wixii shalay uu asaga dadka ku sameeyay inuu maanta asaga ka garnaqsanayo la moodaa waa gartay in arrimaha in kulmiye iyo dawladda in waqooyi ka jirto waxaa jiro in siyaasinta ka soo jeedo gobolka Awdal inay noqdeen hambal ku nool ana inay hambal u sugaan maxaa noo sheegi kartaa arrimaha runaanti anigu web leeyahay siyaasi inuu ka jiro gobolada Awdal iyo deegaanka Waqooyi Galbeed anigu ma aaminsanayn dad shaqaale ah jira ninka siyaasiga ah ee wata martabada ama titleka siyaasiga wata waa nin dhiiran oo garanayo qofka uu yahay waa nin dhiiran oo fahansan dadku uu matalayo waa nin fahansan waayaha iyo xaaladda adag ee bulshadu isku gadaaman waa nin oo darasi kara dadkan ka rari kara meesha ay joogaan meel kale u rari kara waa nin maalinta ay maali jiray taagan tahay ama maalinta ay qaraarato dadkiisa soo dhex joogsado waa nin ooriyaha ooyaya iyo caruurta sabiga ee gasiinka loo waayay iyo waayeelka dibna ruuga cadaystay iyo dhalinyarada iyo gashaantimaha hiiftamaya waa nin inta dhex yimaada wax u sheegi kara oo rajo gelin kara laakiin kuwa meeshan jooga siyaasiyiin shaqo kuma leh waa shaqaale ninka shaqaalahaana dee kambaniga marka anagu imika kambaniyaan u shaqaynaa dee kambaniga waxaan ku leenahay un talaan ku leenahay laakiin go-aan kuma lihin iyagu marka nimankan waa shaqaale mishaarkooga raadsada meeshaasi joogaan kuwa wasiirada sheegta iyo waxaan u kala saarayaa kuwa la yiraahdo xildhibaanada kuwa wasiirada sheegtay awdal ka soo jeeda waa niman gidaarada laga soo qabtay
ما هن نمان تايتل أما نمان كسوة بحبرتن أما لولن أما هفنان أما قيمة يسمعات البلسود وكل حليين نمان كسوة بحي ماهن وأنا من كده هذا لقى سقطوا إن هرقي سجوجي أما بورا مدي كوب سعر سنا أو ميل وسوق فيه نمان كاسي مركا أدو وراي سطو وحياة بيه كوع توران أما أي كيو يو تمام وحوي وأنا كده أنا كده أول ما توران مدحوينا سوق دورتي يا سوق غير مسي رأى أول ما هو هدوم مدحوينا سوق دورتي مدحوينه كم سوق دوران ده إنه حافظ كل كيمين أول بوكيمين هو وزير هذا مركا وقوة والنوع هم بعهم كانوا بحني هم بدرسي يعني ما نو بمركا وحاجر بيل يا دعلا حولهم مركا يبيعها عبيان بيذكر بحاجر دركة بيها سي مركا حولهم كدر إعلان هبينكي وراوها يدعوا ضي يقوى سي مادة أو بيه هو بدأ يدعوا هاي مشكلة اللفن نما كان مركا ونما عن دركة أي فديان أما ميسك سياسة السومالا لقاها جو أما هلك وحلوك على جوستو أما هلك مشاريع العالم كا لوك على قيب صدو أنا وكلمتك ورنكرين لكن مركا لا دريرو حرمها حرمها وحلي هذا بيرتا تقعد مع عوسكا بيرتا أكثر ذا ها ليه رجع إلى سكجرو حرمها هنا قرطان أما دع راسي مشان رقز اللي جوك هذا تجي إن اللي في لفان ما هني ما هني من أساقود هوريس تاجي كرا وقبل كده حصل دعين كرا وحتى وحاي متل يعني إلى تايتل كوزيركو وزيرك بيرها يا وزيرك وزارة كعشان نجا هي كان أرمي دمنته ما مرتبطها واسكوميت ما قام حام واسكوميت أدوك واسيرة لكن لما أرني وزير شيءنا يو أو نين دبلة حوس فديا نين وزير شيءنا يو أو حرامها قرا أما توال كذا أما هذا يدبوا وضني كلو أسيقية كوا وحقو صهر شكت اللي بنادو اللي بنادو حمش كوي ما ده وحلو يقانو غفين يو غيري يعني غيري وكنتي يجونا وح يعني سيد الله غيري سو كنت أبي وكذا أنت أما ذلك وكذا أنت أم ولا ذلك وكذا أنت مش كموسا إيمان يعني نين دبك شيء سو دورتين معها يجونا مركب وحقو كان كلا هم بكونوا كمان دامان وحنا قدر سنة يا واحد جرتيمك إن برتن أما ترتن لو جوتشو قبل إيشان يعني وحياها عجائب وحويان إمك كل مية يعني ترتن لما جلين قدومي كوا كيلا بعد كيس ده ترتن لما جلين سيد دسك لو بهدلة يا محمد كل شيء يا قدوميها عفرات كل مية واحد جاي وحوي وطب وقوة عن طبنا على قوة سيد دبي على قوة سيد دبي يعني أنا هذا حين الكوجين كان سبحان الله أيا نمبر أفر كتشري نمبر أفر كتشري ما دام الكوجين كي ما دام وترى له بقى رسول نقضي إما كوا حوي يعني وحال سمينا يا ندم كي لا قد حلقوا مستها هاي غيبي أو حكم كلا غيبي أو يجوز كدين وحال دونا يا ما دام أي ما دام الكوجين كو وأنت سويت شوي إن دردار كلا أنت الله سوق هذا حدنا ما أنت إذن أو هين oo dagaalamaya oo social media ka dagaalami doono oo magaalooyinka ka dagaalami doonta la soo qabto haddana la kana madaxweyn ku xigeen laga dhigayaa hambadii marka la isku haystaan hambadii afaraad bal isku haystaan nin wuxuu leeyahay war hambadan ana ku go'ay oo wax tan ma leh waa xunbo kaalina socbay ha minna wuxuu leeyahay allah ilaahay ma yeey ina maalinta meeshaas aan dharqado oo aan tabsado ayaa muhiim ah hambo ku noolkaasi ayaa waxa ka sii daran kuwa wax ka sugaya ee waxaan noo maqan wasiirro ee waxaan noo maqan xilibaano ee waxaan noo maqan madaxweyne ku xigeen dadkaasi oo 2 milyan oo qof oo awl ku nool oo sugaya dadkaasi halka jooga ayaa ka sii liita xaqiiqda marka laga hadlayo waayo ninkani inuu sumcada iyo sharaftiisa dilo halkaas uu galay dheeriga wuxuu yiri dheeriga lagu dhixiray maxaa qoranka ku gashay wuxuu danteeda ugu jiraa nimankani inay hambada leefaan dantooda ku jirto oo ay sumcad beeleen okay miyaan la dhahi karin ma wax leed hadda in gobolka awdal siyaasiintooda nooca miyaan la oran karin gobolka awdal dhalinyaradooda odayadooda siyaasiintooda ragu xukunku wax ka soo qabtay inay dhamaan taa wada aaminsan yihiin ilaa waxaa cadmaanta in dhalinyaradii markii ay kaceen waxay ka hadlayeen saami qaybsi wafadu saamiga waxaana laga siiyey saamigi waxaa ka dambeeyay haddii loo tartan yimaado madaxweynku xukunkii loo tartamo miyaysan ahayn dhammaan gobolka awdal siyaasiintooda nooca horta runtii awdal wuxuu u baahan yahay inuu si gooni ah mar qaar gaar ah uga hadlo laakiin arintan dheelada xambaarsan ee dhalinyarada ayaan doonayaa inaan ka hadlo dhalinyaradu waa dad dhiran oo aqoon iyo karti leh waa dad xishood lagu iyo asluub lagu barbaariyay waa dad aan aqoon gacan ka hadal iyo aflagaadada iyo cayda iyo qabyaalada ma yaqaanaan waa dad si fiican loo canqariyay loona barbaariyay loona kacaameeyay 30 sano waxay sugayaan odayaal aniga aan u aqaano oday dhaqaaleed oo dhaqaale ku nool oo saadka lacagta loogu soo diro waxay ka dhursugayeen inta ay bal dadkan isbedelayaan waxay ka dhursugayeen
ummada Soomaaliyeed iyo hanaankeeda iyo nolosheeda inay taab gasho. Laakiin maanta dhalinyarada waxay yiraahdeen inta wax ka dambeeyo cidna ma aaminayno, cidna ma sugeyno. Dhalinyarada waxaa lagu sameeyay wax liyaada madax jabin. Dhalinyaradu madax jabinta waxaa koobka in qabka laga jabiyo, qabka laga dilay, qabka waxaa looga dilay, waxaa la tusay kuwii holdoorka u ahaa Marron Morroka ahaa oo hamba ku qamaamaya ayaa la tusay. Hamba ku qamaamkaasi dhalinyarada waxay ku noqotay qabdil bay ku noqotay. Waxaa la tusay saldanadoodii ugu sarreysay oo dee qarniyo soo jirtay, yacni dhibaatadii loo geystay in ugaaskoogii dajidka loo joogsaday halkaasi lagu xabadeeyo oo dee ambush lagu sameeyey ama jidgooyo lagu sameeyey. Waxaa kale oo si darandoori ah markiiba loo soo fasaxay waxa loogu yeero maxkamadda Somaliland oo ansixisay in doorasho la qabto. Saddexda arrimood waxaa loogu talagalay in dhalinyaradaasi lagu geysa garaaco ama lagu madax jabiyo. Dhalinyaradu weli way dhiiranyihiin, weli waxay doonayaan inay cadaalad iyo xuquuq helaan, laakiin dhalinyaradu weli isma aysan weydiinin wadiiqada ama dooga ay u mari doonaan cadaalad raadintani halka ay tahay. Waayo marka aad doonayso inaad reerkaaga meel dalsan ku furto, waa inaad saxan dirsata Soomaa. Dhalinyaradii saxankiibaa ka xiran, saxankiibaa wuxuu xiranyahay mooyaane, saxankiibaa indha xiran, saxan indha xiran dee xaguu ku geyn, ma jarbuu kaa ridi, ma meel waraabayaal iyo libaaxyo ma shaqsanayn buu ku geyn, ma meel adduunye iyo balaayo iyo kugu dulfuri. Dhalinyarada marka waxaa loo baahan yahay inay eegaan sida ay wax u raadinayaan, si aan ahayn inay jirto waddadan ay wax ku raadinayaan. Wadda ka qurux badan baa jirta oo ka qodxa yaryar oo ka qiimo iyo sharaf badan. Waddadaasina insha allah waan usoo bandhigi doonaa. Aad oo maadsan tahay su-aashii ugu dambeysay barnaamijka waqtigoo gabagaba inagu ah. Gobolka Awdal ma ka bixi doonaa siyaasadda siyaasad saxmada ay ku jiraan hadda, mise sidaan ku sii socon doontaa? Horta waxa weeyaan cilmi qeyb Ilaahin bay u sugan tahay, inagu ma garan karno inay ka bixi doonaan iyo inay kusii jiri doonaan. Saadaashu waan kusoo socdaa. Saadaashu waxa weeyaan sanad walba wuxuu turaa, sanad walba wuxuu fooshaa sanadka dambe waxyaabaha uu muhanayo sanadka ka horeeya foosha. Awdal way ka bixi kartaa haddii hal mid la helo. Awdal waxaa keliya ay xaaladda maanta ay ku sugan tahay kaga bixi kartaa in ay hesho wax iyaga ay leeyihiin. Dadka reer Awdal wax iyaga ay leeyihiin oo maamul iyaga ay leeyihiin, oo reer Awdal taladooda iyo arrinka iyo teelada oo reer Awdal bisleeyaan markay helaan, oo aqoonta iyo garashadooda iyo habluqooga iyo aqoonyahankooga intuu isu tago uu yidhaahdo jaarkayagu 30 sano ayaanu ka dhul sugaynay, waanu jaarnimo ku ixtiraamnay, gacalnimo, xigaal, casabo, cashiiro ayaan ku ixtiraamaynay. Maanta wixii ka dambeeyo waxa weeyaan dee waynu banaankeenu kala joogaynaa. Waayo waxaa la yidhi rag hilba biseelka, yacni kheyriinka lagu soormay biseelka laiskuma xuriyo. Awdal waxaa keliya ay kaga bixi kartaa waxa weeyaan xadka gobolka Awdal uu leeyahay dadka degan ee walaalaha ay dhal iyo dhasheeda meesha wada jooga inay taladooda iyaga gacantooda ku soo ururto. Inta laakiin ay hamba cun iyo nin shaqo tagay iyo oday dhaqaale jeebkiisa un ka fakara iyo nin la yiraahdo qoryahaana waa ugu yaqaana mirqaam samayaal, raggaan dee mirqaamka un ku mamay ee inay dee mirqaamaan oo social mediaha ama xaafadaha un ka dhaxlaan doonaya ay daba fadhiyaan, Awdal sidaasay ahaan waxaana soo mari doono gorayooyin heeriyeysan oo kuwa maanta kuwa ka foolxuna. Waa gartay. Waxaan u rajeynaynaa Awdal iyo dhammaan Soomaaliya waa inay ku waaraan nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar. Barnaamijkeenii taajka dhiilada ku saabsanaa kaga hadlaynay siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya. Intaasoo kusoo gabagabaynaynaa, aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha, wixii fikrad iyo tala aba noogu soo hagaajiya IRO TV @gmail.com.